asxaabta soo dhawaada maanta waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad oo uu noo leeyahay lowska. sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waxyeeladiisa, waxyaabaha uu ka kooban yahayna waa kuu dhexgelinayaa. haddaba aan fideogeena gudagalno. bismillaah, allahuma salli calaa sayidina maxamed. waxtarka koobaad, lowska ayuu u leeyahay caafimaadka wadnaha ayuu u fiican yahay, sababtoo ah waxaa ku jirta waxa loo yaqaano dufan aan waxyeelo lahayn ayaa ka buuxa. sidoo kaleeto wuxuu yareeyaa kolestaroolka xun ayuu jirka ka saaraa. geedkan maasha allah wuxuu u wanaagsan yahay dadka sokorta qaba, dadka dhiikarka qaba way cuni karaan, laakiin waa inuusan milix lahayn. mid milix leh ayaa jira iyo mid caadi ah. geedkan maasha allah aad iyo aad ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka. wuu u fiican yahay. wuxuu u fiican yahay tinta. sida laba nooc baa horta jira. lowskan waa lows miro ah, waa midka waxaa laga sameeyaa saliida lowska. kanna waa midka aan ka hadlayno waxtarkiisa, oo kan hadda anima ka hadlaayo. kan waxaa waaye ma jebin kartid, galka kama baxaayo, laakiin kan kale fiiri, galka dhaqso ka baxaya. waa midka lagu madadaasho. kan kale laakiin saliidaa laga sameeyaa, wax caanaa laga sameeyaa, waxyaabo kale. saas hadaa dhahdi ma kala jebin kartid. ani marka waxaan ka hadlayaa midka wadankeena ka buuxa, qolofta dhaqso ka biibayso. carabigana waxaa lagu dhahaa fuul suudani, afkeenana lows baa lagu dhahaa. marka asxaabta ani kaas ka fiirsada, kaa miro waaye, ma ka hadlaayi. waxaan ka hadlayaa waxtarka midkana ujeedaan oo lagu madadaasho. asxaabta wuxuu u fiican yahay caafimaadka guud, wuu u fiican yahay timaha, aad iyo aad ugu fiican yahay. hooyada xaamilka wuu u fiican yahay, sababtoo ah waxaa ku jira geedkan brotiin ayaa ku jira, waxaa kaloo ku jira vitamin E ayaa ku jira, waxaa ku jira macdan aad u tiro badan ayaa ku jirta, oo asaga dhan maasha allah nafaqo waaye. sidoo kale waxaa ku jira iron ayaa ku jira. dadka oo cayaara, dadka ordyada ama exercise-ka sameeya, aad iyo aad ayuu geedkan ugu fiican yahay. loo yaqaano lowska, asaga dhan nafaqo waaye runtii, oo wuxuu u fiican yahay caafimaadka dhan, aad ayuu ugu fiican yahay. saa idiin sheegay, timaha gabadha uurka lehna wuu u fiican yahay. maxaa yeelay waxaa ku jira vitamin E baa ku jira, magnesium baa ku jira, naxaas aa ku jira. caafimaadka wadnahana wuu u fiican yahay, caafimaadka guudna wuuba u fiican yahay. maasha allah waaye. tan kale asxaabta waxaa idiin sheegayaa, geedkan waa lagu cayilaa. haddaad tahay qof cayil raadinaya, asaga dhan horta brotiin aa ku jira aada u tiro badan. sidoo kale waxaa ka buuxa calorie aa ka buuxa, marka waa lagu cayilaa. haddaad tahay qof dabiiciya oo rabo inuusan iscaateeyo, wax yar ka cun, kuglama talinayo inaad ka dheragtid. sidoo kaleeta asxaabta geedkan wuxuu leeyahay waxyeelooyin badan u leeyahay. dhiigga kor u qaadaa hadaa cuntid midka milixale waaye, laakiin dadka dhiig karka qabo ma iska badinayaan. qofka sokorta qabana wuuba u fiican yahay. sidoo kale asxaabta geedkan oo maxaa la dhahaa, wuxuu u fiican yahay, uma fiicna dadka anemiyada qaba, uma fiicna, sababtoo ah wuxuu jajabiyaa dhiiga cas ayuu burburiyaa. marka uma fiicna dadka oo qaba maxaa la dhahaa anemia. hadaa qabtid maaha cunin, geedkan ma kuu fiicna. sidoo kale geedkan loo yaqaano lowska, hadaa in badan ka cuntid dhibaato kuu keenaa. wax walba hadaa iska badisid dhibkeeday wataan, marka ma kuu fiicna, ha iska badinin. sidoo kale uma fiicna asxaabta dadka oo qaba xanuunka la yiraahdo qaaluuna casabi, dadka caloosha ay qayliso. sababta maxaa yeelay inuu waxaa laga yaabaa dibiro kugu sameeyo, gaasas kugu kiciyo, laakiin wax yar waa ka cuni kartaa. xasaasiyad, anigoo kale hadda xasaasiyadaa ku qabaa, caruurta yaryaroo kale xasaasiyaday ka qaadaan. marka hadaa xasaasiyad isku aragtidna ha cunin. marka waxyeelooyinkiisa intaa waaye asxaabta, ka faa'iideysta. geedkan nafaqo waaye, waa idinkula talinayaa. intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.